بسم الله الرحمن الرحيم. معاميشي انا شرفت له كحران شركه دالس ريال استيت ولا ليال سو دوادا كسو دوادا قلب فران كسو دوادا قعمه فران كسو دوادا اديك فن او ادن رالي جليه هدابا ولا ليال سيده نوغا براتين با وحا مانتا مركله ادين سو غدبينينا guri iib ah ee ku soo dhawaada daawasho wacan ka faa'iideysi wacan waxa rajaynayaa in aad ka heli doontaan insha Allah ta'ala. Hadda walaalayaal, waxa iib ah gurigan jeengada ay ka dhisan tahay ee geedka uu ka baxayo jeengadan bacyaraha albaabka buluuga ah leh daawasho wacan xogtiisa oo faahfaahsan waa idin siinayaa insha Allah. Haddii aan ku bilaabo walaalayaal, waxaa joognaa xaafadda Xamar Jadiid booskaani waxa uu ku yaalaa Muqdisho, waxa ugu sii yaalaa degmo ahaan marka la dhaho degmada Wardhigley, xaafad markii la dhahana waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Xamar Jadiid. Si gaar ah waxa uu booskaani ku dhow yahay xerta Shiicali Muumin aleeqaanaa Xamar Jadiid. Xaruntooda aada ayaa looga yaqaanaa, magaalada Muqdisho guud ahaanna waa laga yaqaanaa. Marka laga faa'iideysto walaalayaal booskan iibka ah, xaafad ahaan waa sidaas aan idin sheegay. Aan ugsoo galo dhanka cabirka walaalayaal, dhulkani cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Waxaa ka dhisan jiingado, marka waxaa laga soo qaadayaa inuu yahay dhul bannaan. Maadaama jiingadaha ka dhisan ay yihiin bacyare muddana dhisnaay, haddii aan ka hadalno dhanka dokumentiga walaalayaal, dhulkaani dokumentigiisa waa nadiif, waa dokumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre, wax ka maqan ma laha. Waa dokumenti dhammaystiran dhul leh, mataye alle midda aad jeceshihiin idinkaga wareegayo. Marka soo dhawaada walaalayaal, xaafadda uu ku yaalana waa aragtaan jidadkeeda siday u waaweyn yihiin. Waa xaafad maasha Allah ah, jidad waaweyn leh, xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada. Gurigan deegaan uu ku habboon yahay, haddii aad inta dhisata aad sii kiraysanayso waa uu ku habboon yahay. Siyaabo kala duwan ayuu kaa anfici karaa. Haddii aan ka hadalno dhanka qiimaha walaalayaal, gurigaani waxaa lagu rabaa $110,000 Mareykanka ah oo isku dhammaad ah macal dalaal. Runtii waa qiimo macquul ah, wada hadal iyo heshiisna waa ka furan yahay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa beec meeshoo ka bilaawda kuma dhammaado. Intii macquul ah waa laga faragelinayaa insha Allahu tacaala. Runtii waa boos xaafad fiican ku yaallo, in lacag fiican laga bixiyo u qalma. Xaala jidadka ayaa muhiim ah, sidoo kale waa dhul dokumentigiisa uu nadiif yahay, dokumenti Maxamed Siyaad Barre ah, iskorsaar ah, wax ka maqan aysan jirin. Lacagta oo guriga ku fadhiya mar walba waxaa la feeriyaa guriga sida u fiican yahay ee xaafad walba qiimaha la gado. Xaafadda Xamar Jadiid aad garanaysaan waa xaafad caana xaafadaha waaweyn ee Muqdisho ka mid ah.
qof reer muqdisho oo garanayn ma jira oo maleyna ilaa soomaaliya dhul laga yaqaanaa. haddii aan ka hadlo waxyaabaha uu ka anfici karo booskani, wuxuu ka anfici karaa deegaan, taasoo ah tan koowaad. sidoo kale wuxuu ka anfici karaa inaad inta dhisatid apartments ama filooyin filo ka dhisid aada sii kiraysatid. waxaa kaloo suuragal ah in qiimaha uu kugu kordho, maalgashi ahaanna wuu ka anfici karaa, maxaa yeelay suuqa bakaarahan uu u dhow yahay, meel santar ahna waa uu ku yaallaa dhulkaani. laamiga 30-ka ayaa dhinacan kaasoo xiga, dhinaca koonfureed, dhinaca waqooyi waxaa kaa xiga laamiga warshadaha ismartiibada, dhinaca kale ayaa kaa xigta istaadiyo Muqdisho. xarumahaas waaweyn ayaa ku yaalla meelahaas muhiimka istaraatiijiga ah. marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iideysta fursadan aan idinla wadaagayno. shirkad Dallas Real Estate haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo gudbino dhulalka iibka ah dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo xitaa gobollada Soomaaliya qaarkood. waxaa diyaar u nahay inaan idin adeegno, idin qancinno. walaalayaal, haddii la dhaho booskan jihada u jeedo, waa galbeed u jeed, waana haljidle. hal boos ayaa ka xigo laba jidlaha, mid laba jidla ah ayuu ku dhegan yahay, ama yacni meesha isgooska aad gurigaa filada oo kale laba jidla waaye. marka isaga wuxuu noqonayaa booska labaad ee meesha isgooska ah. marka muxumo laba jidla camal waaya la dhihi karaa. soo dhawaada haddii aan si kooban xogta idinkugu soo celiyo, waxaa iib ah dhul bannaan, dhul oo ka dhisan tahay jiingad bacyaro ah raalli ahaada, cabirka uu yahay 20x17, ku yaala magaalada Muqdisho, degmada Hurnigley, xaafadda Xamar Jadiid, agaarka xerta Sheekh Cali Muumin. dukumeentiga uu yahay Maxamed Siyaad Barre. qiimaha lagu rabo uu yahay $110,000 Mareykanka oo isku dhammaad ah. jidad fiican leh. walaalayaal, ugu dambeyn waa ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Dallas Real Estate. walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambanaalkana aad furataan. idinkoo mahadsan si aad ula socotaan waxyaabaha aan mustaqbalka soo gelinno insha allahu tacaala. waa mahadsantihiin. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.